kooto aan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii dabka hadal waxaanu ku eegaynaa sida aad ogtihiin ba xalay duqeymo ayaa ka dhacay qayb ka mid ah magaalooyinka maamulka axmaarada tigreega ayaa qirto warka soo saaray dhinaca kale waxa ay ka hadleen tigreega oo ay digniin u direen eritrea oo ay sheegeen in ay dagaalka qayb ka tahay waxa ay sheegeen in ay beegsanayaan oo ay duqeymaha ay la beegsadeen magaalooyinka axmaarada kuwa lamid ah ay la beegsanayaan magaalooyin ka mid aha kuwa deegaanada ama dalkaasi eritrea waxaa sidoo kale la sheegay in maleeshiyaha tigree aha oo ciidan aha ay gudaha u galeen deegaanada ama dalkaasi eritrea kuwaas oo abaabul ku wada dadka tigreega aha ee halkaasi ku sugan si ay meesha looga saaro asiyaas afwarki sidoo kaleeta warar ayaa sheegaya in tigreega dalka dibaddiisa ku sugan ee kasoo jeeda deegaanadaasi iyo weliba kuwa kasoo jeeda eritrea ay iska kaashanayaan oo kuwa eritrea ay soo dhaweynayaan in asiyaas afwarki iyo maamulkiisa muddada dheer dalkaasi xukumayay meesha laga saaro qaybta intaas ayaan ku fiirin doonaa iyo weliba waxyaabaha sidoo kaleeta khataraha dul hoganaya eritrea deegaanada gaar ahaan ku dhow tigreega iyo in tigreegu ay awood u leeyihiin in ay waxa weeye duqeymo iyo maaragtay dagaal ay ka geystaan gudaha eritrea jaamacow soo dhawow t b l f waa u hanjabtay eritrea bal marka ugu horreysa aan fiirino ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo tigreega ay ka wadaan gudaha eritrea bismillahi raxmaani raxiim gudahaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan leeyahay malaa'iga hadin salaanto intaa kadib nin horta neef gowracan geeda kama guda ma maqashay aad iyo aad nimanka tigre ahaa waa neef gowracan geeda kama guda wey aad iyo aad xaggay uduuyo xaggay u boodayeen xaggay dhan walba meel ku qaadayaan ha dee waa waraabe daalay diritsa loo tagaa ma maqashay aad iyo aad meeshii ugu xumayd baa loo tegay marka iyagiina waa harjadayaan hadda hal geer ma aha waxoodu waa harjadayaan hadda waxay ku dhawaaqeen sidaan horeba u sheegnay ama barnaamijyadeenii hore aan ku sheegnay wejigii labaad ee dagaalka lagu qaaday tigreega wejigii koowaad iyagu say sheegeen waxaa ka qayb qaatay ethoobiya iyo eritrea oo waxay lumiyeen xitaa deegaamo muhiim ah oo baadhme oo kale meesha la dhihi jiray iyo deegaamo ku xeeran ilaa saddex deegaan oo baadhme ay ka mid tahay yay dhumiyeen tigreegu oo laga qabsaday oo eritreaanku ay ku habsadeen sida ay warar xogagaalu sheegayaan iyagu si cadu ma sheegi laakiin waxay ku dhawaaqeen si rasmiyana ay u sheegeen maxaan ku yidhahdaayto inay bilaabayaan dagaal weji cusub leh wejiga cusbaa ama wejiga labaad ee dagaalka getacho reeda waxa uu sheegay in uu maaragtay de eritrea in la beegsan doono ay tahay bartilmaameedka labaad marka laga yimaado ethoobiya bartilmaameedka labaad siiba waa magaalooyinka musawac iyo casab oo aan ka fogeyn maxaan ku yidhahdaayto xuduudaha ay wadaagaan eritrea iyo tigreegu ay wadaagaan waxaa jiray dagaal kharaadh oo maalmihii lasoo dhaafay dhex maraya ciidamada tigreega iyo kuwa eritrea arrintaasi waxaad moodaa hadda in ay weji kale yeelanayso oo tigreegu ay ugu talagelayaan dagaalkii iyaga lagu soo qaadayay gudaha eritrea inuu ka socdo sidoo kale kii kaga imaanaya xagga eritrea inuu isna gudaha deegaanka axmaarada in maaragtay uu ka socdo wejiyadaas marka cusub ee dagaalka ay u yeelayaan waa dagaal qaab jabhadeed ah iyo sawaariikh maaragtay labadaas qaab loo isticmaalayo hanaan ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo hanaan maxaan ku idhahdaayto madaafiicda lala beegsanayo goobo bartilmaameedyo gaaraho cayiman lala beegsanayo qaab noocaasay wajahen haddii marka aynu fiirino waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in ciidan ka tirsan ciidanka kooxda t b l f horta aan wax yar ka hormariyo eritrea waxaa ku nool tigre madaxweynaha eritrea waa tigre tigre haddaad maqashana waa un tigre soomaa maqa tigre waa tigre waa maxaan ku idhaahdaayto waa laba yani xuduud baa waxaa wiil walaalkii laba walaalo ah yaa xuduud la kala dhex mariyey waxaa la yidhahdaa zanawi iyo kan hadda jooga afawarqi laba gabdhood oo walaalo ahaa kala dhashay oo waxaan ku dhahday waa ilmahabreed wax noocaasa la dhihi jiray soo maahayn dadkan marka tigreega la yidhaahdo waa isku mid ama eritrea ha joogo ama ethoobiya ha joogo tigre waa tigre waa isku mid weyaan wax farqiho udhexeeya haba yaraatee ma jirto luqadda markii lagu hadlahay lahjada yaa yar maaragtay
هذه ما رحتي وقوي يو ما رحتي كونفر أو كله أفسامالية ويهاي ها يهينو قرنا ير أفكودا تك تاعن قرنا ير ما رحتي أفكودا ير كله أحسن شو سانس إري أذو تكره وان تكره وي ما رحتي لكن حدود ما مرتي هذا نوع ضدك على ودي أو جح مايد لكلا ده حد جاي محن كل هذا إسكوب لما هذا إسكوب باب أي ويان وأنا ويلي أبتيو حدود بس أول حمرت ويلي ولكن وانو كذا سيف يعني أوكي سيدوني بحنا قطه أول هو ربيعه يسلق قدنيين يقول الله بكرة دلقة أنتي وصل عند قالك سجاشن يسديدي أو محن كل هاي تهبين حقنا وهوينين حبين حقنا وهوينين لبرنا من إريتريان يهي من تجان إثيوبيان يهي يا بيرو كده حيسو بيرتا ولا قدنيين سيدوني بحنا قطادات كنوع عاسها ويهارت دتكو إن حكم كرياجي إنك اللي له أفورقي على ودي مدد ما رتي دتك كلا دحد جاي إن يوم محنك إلى هذاي تبدل كهدا يمد السعداهي واحد موجيان وش عصب أو برشدي تكريج عهيد أدمدو إن محنك إلى هذاي أي هدا دب وحصو فهم يان أما أي ما رتي يجي دب أي صد دورنا يان إن شعبك دتك إريتريانك وحيا قين سدين وأصوب بحضي إن وحي حسوقي أما اللينة دتك إريتريانك أي سن تكريه أهين أي إتوبيا أهي إتوبيا دي شرعي دتك تكريه أه إريتريانك لغن حسوقي سي إن مانتنا بانقلها أصو قادت إن حسوق دو تكريه إتوبيا كتر سنة سو ماذا قرأ وحي مركا مهمد الميشة اللوتشي دو وحا اللوتشي دا هين تكريهين إفا فارها يارنتان وحي كبل لابطي مركي هوري الدبدا هي كبل لابطي قارهان دلالك قلبيتك يوروب يهي كبل لابطي وشالي يديه إريتريا يكوي محانكو لها تكريهة أياكل مي وحا أي وذان هاد دبنان بحيو إيو مارتي أبابل سيو ذا جرأة أي مارتي دادك تكريهة إهي أي أوسا مينا يان أرنتاس قديه بي قادي ملاشيات كسو تشيدا قوميادا تكريغا ايتوبيا يا waxaa la leeyahay waxay gudaha u galeen deegaankii ama dalkii Eritrea Eritrea markay u galeen soo dhaweyn iyo waxay ba ka heleen baa la leeyahay taageero buuxda oo shacabkii tikreega ahaa waxa yaani si maaragtay marka wadaadkan siyaasada ka daaleen ha hukumkana dhibay yaani meesha fadhiye inuu kaliye dalka leeyahay iyey ka yar maaratay ya dadku dhibsadeen cod dheer ba marka dibadda qeyra uga bilaabatay gudihiina soo dhaweyn bay kala kulmeen arintaasii marka waxay fududaynaysaa oo ay sahlaysaa in maxaanku ilaahdaayto khalkhal uu ka bilowdo gudaha dalka Eritrea khalkhalkaas oo noqonaya kii karkaarka lagu weydaarin lahaa odayn kaliye wiilka noqday marka ma laga yaabo hadii xagga uu culays odayga fuulo oo tigreega xagga wax ka bilaabaan in wuxuu kuwan wax ka khafiif isbeddel weyn ba dhacay lama saadaalin kara xaaladda sababtoo ah muddo 25 sano meelahaas iyo maxaan ku jiraa 24 sano yaan jecelahay Eritrea adoo 93 gi iyo xurriyadooda qaadatay Eritrea Soomaali garan xurriyadooda markay qaadatay ilaa maalinka ilaa iyo dhowr iyo toban sano oo ka horreysay siyaasada afwarka baa soo hortaagnaa sabab uu marka hadda u sii horjoogo dadkan ilaahay abuurtay ma jirto ha marka 10 goor baa waxa kacay kacdoon 10 goor baa kacdoon kacay colaadii maxanku ilaahday Ethiopia kaga wajahnayd Eritreanka dib kasta iyo shida kasta oo ay qabaan Ethiopia yaa uga darayd dhexdooda dib kasta oo isku qabaan cadawga aan waxba reebaynin ee baabiinaya ee jiritaankooda ka soo horjeeda uga daraa kiiba hadda isagii dhexdiisa is haysta Soomaa ma jirayso sabab uu taageero ku sii helo ninka ilaahdo siyaas afwarqi dal yar oo go'doon oo sabool ah oo bulshadii ku nooleedna ay ku jiraan xabsi dusha ka furan weeyaan Eritrea dadkii marka waxa weeyaan isbeddelkan iyo neecawdan socotaahi waxay u muuqataa mid jid hor la ama wado hor la u bixinaysa dalka iyo dadka Eritrea marka iskaashiga bulsho ee ka bilowday dibadda isdhexgalka siyaasadeed ee durba ka soo ifbaxaya gudihii Eritrea iyo dadka Tigreega ahaa ee ku saleysan qowmiyadda ku saleysan hanaanka qowmiga ah ee Tigreenimada ku saleysan waxaad moodaa inuu waji cusub iyo faafara hor leh uu horseedayo hadii dagaalku u bilowdana marka waxaa soo baxaysa Eritreanku waa qowmiyado waa ilaa 9 qowmiyadood weeyaan 9 qowmiyadood 5 waa muslim qiyaastayda ku dhawaad kala badba muslimka adigu hal dheeri haduu la yeelanin waa adu waa is cashadaan muslimka iyo kristanka ee ninkasta oo mararka badan la yiraahdo waxa badan kristanka badan si loo yiraahdo haddana markii xaqiiqda laga hadlay waxa la yiraahdaa yacni tirakoobka waxa badan muslimka waxay doonayba han noqoto haddii dadka tikreega ah isfahan u dhexmaro dadkan muslimiinta ay aaminsan inay majority ga Eritrea yihiin ama ahba majority ga
محن كل هذا يتو إريتريا ما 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 تهاجر يعني سياسة فورك حبك يابي واضح أود أنت لك بي تي بي إف مامر كان صار كتيرك أرمية عيدا كيس أوليهن إن موير رقم الدخيمة أيك جيستان جده إريتريا هران كوشة تقرأ ونف جور عن جدك ما جدوه مركا وحكست نف جور عن وما عرفت هي سو ليجي كده هذا يهدنا كعي كل بجيد مرحبا مفتوحيس عاليات ولايا وكيلومتر مركو سيور دا مركو دا ما انو داعي محالك هالاقا قصو قاو واتبتي وكالي وانيف قور عمويا عدة اركام مدحكو قاضيان ماشي الى ما لقا دبا ويقو ويهر جديان يوانا شاقو ويتشيقو عصب وحايدن دقاين دونا وان اليكسان دونا بيقان تالو سواءً غيره، مقالين كمسوى يا عصب نوابر تلمامات كلابات مركي دلقي ما أحمر هذا، سواءً غيره. لكن هذا وسيش يا جان وقليان إرتريسو دقنين دقنين لوسين. ها دقنين وقبل لكن هذا ما مياه يستان كان ثالثي قبل لها كان ثالثا. واتا. كان ثالثا كان ثالثا قبلنا يا ماله. تكرينا وح أو حريبة هبي يراتئه. ما بتشيلان بق مالن والبا حال دقية ساعة عد والبا دقين بقصعة الديجان كود. هذه. شايت وح يسوي ويان طبعاً كن أو dadkii maartay ay dhigi jireen halgamayaasha ay u yaqaaneen ah yaashada ay isu yimid oo qaar kood ay maxaan ku leeyahay tusalka ku siqayaan marka yacni waa xaaladu ma aha ma sahlana sidoo moodaya ma aha nimankan waxa ka go'an waa laba geeriyood ee labada geeriyood mid gobnimada leh inay ku dhintaan ya ka go'an labada geeriyood Soomaan arkay in gabdho yar yar oo shalay tan soo dhigay Facebook oo ciidanka Liibiya booliska dharkooda qabay oo tigre ah qof kasto oo tigre ah waxa weyn dariiqaas u rabaa inuu ku dhinto waa tahay ugu dambeyn saameyn inta leeg ba Eritrea kasoo gaari karta dagaalkan gudaha Ethiopia ka socda horta waa halis badan tahay sababtoo ah wuxuu ku furayaaba mashruuc hor loo furayaaba haddii dib kale una geysanin mucaaradad baas ya fureysa sababtoo ya ka furmeysa sababtoo dadka reer Eritrea awl hore waxba loo sheegay oo ay ku dagaalamayeen Ethiopia oo cadaw ah ya soo socota maanta inay Ethiopia shalay cadaw ahayd ay midna saaxiib ka dhigtaan midna cadaw ay ka dhigtaan waliba ki ay isku cid ahaayeen cadaw loogu sheego iyadoo dana siyaasadeed la leeyahay wax maartay ay dadku qaadanayaan ma kulli dad aqli leh inay ku jiraan waan u maleeynaa dadka Eritrea sida daraadeed ma si soconayo damaca odaygan uu maartay yada uu damacsan yahay wuxuu rabaa isagu intuu ka dhimanayo horta hal way ka go'an tahay siyaasada fowrka hal way ka go'an tahay wax Ethiopia la yiraahdo inay jiray way ka go'an tahay sideedaba in la burburiyo marka inta aan Ethiopia kale la burburin inuu Tigray burburiyo yaa ugu horeysa isaga laakiin taa dadka Eritreanka ah ee Tigrayaga la yiraahday ma aqbalayaan mise ma aqbalayaan waa su'aal meesha ku jirta sababtoo ah si gaar ah Tigrayaganu cadaw ugu ma ahayn maxaan ku yiraahdaa Eritreanka ee Ethiopia oo dhan baa cadaw u ahayd Tigrayana markii uu la dagaalamayay Eritrea awoodi wuxuu isticmaalay Ethiopia uu isticmaalay awoodi loo isticmaalay maanta hadana in iyagii loo isticmaalo ya meesha ka soo baxaysa sida daraadeed maalin walba in qayb ka mid ah Tigrayga loo isticmaalo awood xadhaaf oo la burburiyo taasi waxa weeyaan iskana fahmi waayaan taasi waxa weeyaan iyaga waxa ku tahay in yaani doqonimo iyo ku noqonaysa waxaad moodaa marka hadda qoladan Tigrayga ah inay isticmaalayaan siyaasad qoto dheer ay isticmaalayaan oo Tigrinya la yiraahdo ah Tigrinya markii la isticmaalayo Eritrea ka ku nool iyo ka ku nool maxaa ku dhahdaa Ethiopia waa isku mid waa laba nool maadeer weeyaan marka inay iyagu dantooda ka fakaraan hadhow maxaa ku dhahdaa odagaana la gelgilo kadib wax Tigray la yiraahdo uu soo baxo oo aan Tigraygan qoomiyadda Tigrayga iyo qoomiyadda Tigrayga xagga ku nool inta la heshiiyo hal dal ay sameystaan oo hadii sida maxaan ku dhahay sidii Hirshabeelle oo kale laga soo qaato Itra wal waxna caas la yiraahdo Tigray Eritrea ay la baxana iyaga u taala marka waxa weyn kulli dadkani waa dad wax badan hadda ma aragtay ay u muuqdaan siyaasad ahaan waxaad moodaa isbeddelku inuu waji cusub iyo qaab cusub iyo ma aragtay qorshe cusub inuu la imaanayo oo gulufkan dagaalku uu wax badan ka bedeli doono in khariiradii iyo maabkii geeska Afrika iyo siyaasadii hoggaamineed ee geeska Afrika ka socotay iyo cadaawadii geeska Afrika in uu waji cusub u yeelahayo oo kuwii shalay cadaw ahaana maanta ay saaxiib noqon doonaan kuwii shalay dalka isku ahaana ay dalal kale noqon doonaan kuwii shalay maxaa ku dhahay labada dal ahaana ay dal isku noqon doonaan waji noocaas ah yaa aniga ii muuqda laakiin meesha uu gaari doono iyo waqtiga uu maaratay hirgeli doono yaan laga warqabin laakiin
colaada hadda socota iyo ifafaalayaasha kullamaan iyo maartay xirfadaha siyaasadeed ee la isticmaalayahay waa kuwa maxaan ku ilaahdaayto wax isbeddel weyn geeska Afrika ku keeri doona aad uma san yahay jaamacadda wadayaal qodobkana intaas ayaan ku soo gabagabeynayna inta aan dib u kulmi doono haduu eebaha awood leh ogolaado waxaan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo amaan Allah